بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو ونكسن دا وديال وايان لقيت دي افرحو اذن لسعود سينا يا وراركي وقدم بياريماها الصومالية يا عالمكا قضو بدا ادودن كاتي في كودا ودون تانا وحا كاميدا حلي بانت صومالية هو لغو هايستو تاغيرا يومو جيسي عالمكا يمدحوينها الصومالية دين تيدا اسي سعوديغا او باقيسان كو قصابتاي ان اي دك دك اسو مغان لعق اي كولا هايين محال لايسكو ماغي صحافت عربتا او بومبوني نيسا داليشي لو جيريه توركيغا او ديسا يعيدن كا صومالي يا قالتكا هالكاسي كجيرا ارين سولا لاباتا او صوبة هيد ان غرحي دراد لغو لا ياسراكيل بدن ميل او اوغا اجي هاي ميتكي لغو ديلي انجنير ياريسو ولا اعصوفوت ساري قناعسيادا صومالي دا كدب حريركي لو جري كينيا يا كوا شيغانا يا ديبكا اوغو بدن dalkii labaad oo Yurub ah oo iibsaday basaska korontada ku shaqeeya ee Turkiga iyo dawladda Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa geysay xuduudka Kenya oo war ka soo saartay iyo dagaal iminka laga cabsi qaba inuu qarxo qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20ka December 2020 iminkana u diyaar garoobaa qodobada warka soo fidsan haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe sar wadanka TV oo Frogan Blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino haddii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tana hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore xilibanada Canab Suub oo Guure oo ah gabar Soomaali ah ayaa ka sheeganeysa in laga qaaday ilaaladii isla markaana ay ku meereysanayaan booliska Kenya xilibanada oo gaarisa تشايا لغوهيسا سور اي كوغا شاي سور كعالان كايا مدحويناها الصوماليا غار كمي داح اللي بانادا كينيا سيدا آليس وهوما يا عدو غادر آدنا يا عرينتا سيا عمباري يدو شاقي ان اي سن دنبي هاين ان سور لغوغلو حافيسك دالكالي حلي باند عانب ايا لفتي دا كاهادا شاي امورتا يدو كودو داي انان لعبسي قلين كرين اما با انقا عانتا لغمروچين كرين كينيا ما اها دل بوليس كو اي كو امرتا قليان ايوتري صومالي دو وحي امي سنيهين انو متلا عالان كان او لحي ديك شن جيس لي او جيس والباهي او تاغن يهي ميت كامي دا صومالي دا واي كو جرتو ميدا كينيا وارين تاباني سجريتان كي نقران ايو يري فنسيد اون يانغو او فكر كدي بني يارينتان اگا قوا تاي بالليمين كناشيناها ايا باقيستان او بالانقادي لا عاقدن حال لبيع شن بليان او دولار سي اي ساقابي حيان لبا بليان او اي كل يهين سعوديغا سيدا لغو غوري اكسبريس تريبون باقيستان ايا اسنين تيسكا علي سي حال بليان او دولار او اي سعوديغو kaso amahdeen iyagoo bilyan kale celin doona bisha soo aadan ee January hal bilyan oo kale ayay sidoo kale celiyeen bisha Luulyo labada dal ayaa ku heshiiyay in la kordhiyo heshiis ay galeen 2011 kii oo la yiraahdo CSA kaasoo Pakistan lagu amaahinayo 10 bilyan oo ah yuanka Shiinaha oo dhigma hal dibic 5 bilyan oo dollar Saudiga ayaa guud ahaan Pakistan ku lahaa 3 bilyan oo dollar oo ay siiyeen dabayaaqadii 2018 kii balse markii ay Islaamabad ay Saudiga ka orsatay in ay Saudigu cambaareeyaan meel ka dhacyada ay ciidanka Hindiya u geysanayaan dadka Kashmir ayay Riyadh xaaladda xumeysay iyadoo codsatay in lacagteeda qaanta ah degdeg loogu mago Pakistan ayaa isku dayday in ay xaaladda qaboojiso iyadoo xitaa Riyadh bishii Agoosto u dirtay abaandoolka ciidanka Pakistan General Qamar Jafiz Bajwa balse waa lagu gacan seeray waa taayballe minkana hay'adaha warbaahineed Saudiga Imaaraadka Masar iya dalal kale ayaa bonbonin ayaa war ku saabsan Turkiga oo laga dalbaday inuu joojiyo kun qori oo siin lahaa booliska gaarka ah ee Haramcad kadib markii ay muraashixiintu ay ku doodeen in madaxweyne farmaajo uu adeegsan karo inuu doorashada ku majaxabiyo muraashixiinta ayaa warqad u qoray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Muqdisho si ay ugu muujiyaan waxa lagu sheegay walaac ay ka qabaan hubkan oo imaanaya xilli lagu jiro marxalad doorasho xasaasi ah waxa arintaas aad u wada warbaahinta carabta gaar ahaan kuwa dalalka sida weyn u diidan joogitaanka Turkiga ee dalka Soomaaliya kuwaas oo aan iyagu inta oo Turkigu qabanayaan u qaban karin Soomaaliya Ankara ayaa doonaysa inay ciidanka Haramcad ee Turkigu tababaran siiso kun qori oo ah nooca G3 iyo waliba 400 kun oo rasaas ah iyadoo aad moodo
in wax kasta ay lagu soo koobay doorasho oo meesha laga saaray amaankii dalka, danta dalka, dib u dhiska ciidamada, iyadoo ay habboonaan lahayd in aan la taaban arrimaha dib u dhiska ciidanka, balse la eedeeyo oo qura qofka bixinaya amarka haddii lacal la si xun loo adeegsado ciidamada. Dowladda federaalka lafteeda ayaa ka mid ah kuwa diiradda saaraya doorashada uun, taasoo ay xeeldheerayaal badani u sababeeyeen xiriirka hadda loo jiray Kenya. Dhanka kaleetana, waxaa darraad ay dhacda dhiigihii ay ka dhacday afafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu soo dhaweyn lahaa wafdi uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi tagay. Waxaase halkaasi ka dhacay qarax ay ku dhinteen ugu yaraan 16 ruux oo u badan saraakiil iyo madax ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 12aad iyo maamulada galmudug iyo Puntland. Haddaba, sidee dhagarqabaha isqarxiyey ay ugu suura gashay inuu dhexgalo saraakiisha uu laayay? Ninka nafti haligaha ah ayaa la sheegay inuu baarista uga badbaaday saraakiisha uu qaraxu ku laayay oo ay siqaaneen. Waxaa xitaa laga shakisan yahay inuu ninkani saraakiisha isugu yeeray si uu isugu ekeysiiyo nin u sheekeynaya. Maxamed Xasan Sahal, afhayeenkii hore ee maamulka galmudug, ayaa idaacadda maxalliga ah ee Radio Daljar u sheegay xog kale oo taa muujinaysa, isagoo tilmaamay in dhagarqabuhu uu xitaa salaamay Colonel Muqtar Cabdi Aadan, taliyihii kumaandooska danab ee qaybta 12aad oo ka mid ah saraakiisha dhimatay. Elbiriqsi yar ka hor intii aanu qarxin miinadii ku xirneyd, marar badan ayaa waxaa qaldan habraaca ammaanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haddii meel la baarayo ay tahay in qof kasta la baaro haddii la yaqaano iyo haddii kale, haddii uu madax yahay iyo haddii aanu ahayn, waayo in fursad la qaato waxaa ka muhiimsan hubaasha. Iyadoo tabtan oo kale la sheegay in loo agaasimay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka ee lagu laayay rag uu ka mid ahaa guddoonkii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariiso, waxaa la tuunsan yahay in xeeshan oo kale loo adeegsaday meelo badan oo ay ka dhaceen qaraxyo ay dad badani ku hoobteen, taasoo aan wax laga baran muddadii 16 sannadood ahayd ee lasoo dhaafay. Dhanka kaleeto, ma jiro wax sirdoon ah oo ka hortaga amaba ka daba taga qaraxyada, iyadoo qarax kasta oo dhaca halkiisa looga haro wax xog ah oo dambana aan inta badani laga maqal hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa kuwa maamulada. Waa tahay bal iminkana muranka diblomaasiyeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa haatan markii ugu horreysay saameyn xoogan ku yeeshay qaybo ka mid ah Soomaalida ka ganacsata Kenya. Waxaa awal dhibaato sheeganayay Soomaalida jaadka ka keenta Kenya iyo kuwa iibiya, balse haatan waxaa qeylo dhaaminaya dadka safarada dayuuradaha agaasima amaba la shaqeysa. Ganacsade Abuukar Xasan Dhaqane oo ka mid ah Soomaalida xamuulada ay dayuuradaha sidaan u dira Soomaaliya ayaa sheegay in maalin kasta 4 dayuuradood oo xamuul sida u rari jireen Soomaaliya, balse ay haatan taasi soo koobantay oo wixii oo dhan lagu soo koobay hal doolimaad. Farxiya Milano oo ka mid ah dadka tigidhada jara ayaa iyaduna waddanka TV u sheegtay in shaqooyinkooda oo awalba u dhibaateysnaa caabuqsidaha korona ay haatan uga sii dartay xiriirka loo jiray Kenya. Hase ahaatee, Barre Cali oo ah Soomaali ku nool Nairobi ayaa waddanka TV u sheegay in Soomaaliya, maadaama ay tahay dal madax bannaan, ay xaq u leedahay in ay go'aamo soo saarto, isagoo Kenya ugu baaqay inay joojiso dhexboodidda arrimaha Soomaaliya si arrintani loo xaliyo. Dhanka kale, walow uu afhayeenka wasaaradda dibadda Kenya Cyrus Aguna uu ballan qaaday in aanay ka arsan doonin dowladda Soomaaliya oo ay eegi doonaan baahida Soomaalida ku nool Kenya, misna ganacsatada isli ayay dhegtu u taagan tahay, iyagoo qaba in haddii ay arrintani sii daba dheeraato ay saameyn ku yeelan karto iyaga. Waa tahay waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey wararka kala gedisanaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana, shirkadda gawaarida farsameysa ee Temsa oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa kadib iswiidan waxa ay basas korontada ku shaqeeya u dhoofiyeen dalka Belgium, gaar ahaana nuuca MD9 Electricity. Waxaa lagu bilaabay 4 bas oo loo dhoofiyey Belgium, halka April lagu dari doono 22 bas oo dheeraad ah, iyadoo markii uu dhammaada sanadka soo aadan ee 2021 ay tiradu gaari doonto 40 bas. Agaasimaha guud ee Temsa, Tolga Khan,
ayaa sheegay in ay ku faani karaan in ay basaskooda iibsadeen dalalka Belgium iyo Sweden oo toddobaadyo yar uun kala dambeeyay. Waxa uu sheegay in basaskan oo lagu sanceeyo gobolka Koonfureed ee Aadana ay sidoo kale saf ugu jiraan dalalka Netherlands iyo Luxembourg, isagoo tilmaamay in basaskoodu leeyihiin muuqaalo casri ah oo anfacaya cimilada, sicirkooda oo macquul ah, iyo farsamo ahaan oo ay heer sarreeyaan. Guud ahaan gawaarida Thames oo noocyo badan isugu jira ayaa waxaa laga isticmaalaa 66 dal oo caalamka ah, waxaana ku jira kuwa ciidamada. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ka wada xuduudda degmada Balad Xaawo ay la wadaagta Mandheera, waxaana dowladda Soomaaliya ay sabtidii isbeddel ku samaysay ciidamadii puliiska ee xuduudda ilaalin jiray, iyadoona ku beddeshay kuwa milatari oo aad u qalabaysan. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka milatariga Soomaaliya ay ka wadaan xuduudka ka dhexeeya labada dal, iyadoona sheegtay in ay la socoto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madaxbannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed, iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tagaynaa guuliyo gobonimo.